shirkadda dhisaysa xarunta hooyada iyo dhallaanka xaafadda Daami Ifcom Construction Company Engineer Caawil Cali Xuseen ayaa ka warbixiyay habka ugu tala galeen dhismahan iyo sidii ay uga go'an tahay in dhismahan sida ugu casrisan shirkaddu ay u dhisayso. dhismahan wuxuu ka kooban yahay runtii waa dhismo ballaaran waxa oran karaa inta si waa dhaqash hadda uu gali karaa Dhagx-Dhiga xaafadda wuxuu ka kooban yahay laba waaro wuxuu ka dhisan yahay dhulku ku fadhiya waxa weeye 320 mitir iyo 300 mitir wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn afar xafiis afar suuli iyo baarki weyn oo ay baabuurta soo gelayso ama goob dalkeeda fadhiya runtii waxa noo nashqadeeyay soo ugu qurxoon sidii ugu qurxoon badnayd uga casrisnayd waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay ugu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan soo dedejin lahayn maadaama waqti kooban nagu soo dhameystirayay Ifcom ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan soo ugu qurxoon badan loo dhisno. xildhibaan Barkhad Batuun ayaa ku dheeraaday muhiimadda xarunta caafimaad u leedahay bulshada ku dhaqan xaafadda Daami. maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka gacanlibax degan oo dhan xanaano anfici doonta ummadda Somaliland xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha mudana maayir tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay maama Xaliimo British in xanaanada loo bixiyo maama Xaliimo hadaa la qadaro shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay qayb bay ka tahay lacag $60,000 bay noqotay lacagtan hayna waxa ay 10,000 anigu aan bixinayay iyo 20,000 Xaliima ay bixisay cid kasto Hargeisa jecel cid kasto dadka danyarta jecel waa u furan tahay xanaanada in qayb ka noqoto waa wax dan guud ah waa wax taariikh ah waa waxaanu qofna qaadanay qoysnaanu lahayna qaranka ka dhaxeeya waana wax mustaqbal dheer noqon doona xaafadana waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaalo iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minute waxaan ugu sameeynaa MCH Ilaahay waa aqbalay waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyay xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Batuun inuu xaafadda ugu deeqayo iyadoo intaas oo mas'uuliyiina ay la garab qabanayso oo la dhisiso oo heeliyo ay la taagan tahay marka alxamdulillah marka hore madrasada ka dhigay iminkana insha Allah inuu ugu tala galay inaynu ka dhigno MCH ga iyo xanaanada iyo dhakhtarka weyn sidii uu noo faahfaahiyay injineerka degmadu waxaynu goobjoog ka nahay makhraati ka nahay inaynu la wareegnay oo lagu wareejiyay injineerkii dhisayay dhismaha lacagtii loogu tala galay waxa weeyaan lacagta loogu tala galay sida ay sheegay injineerku waa $60,000 $20,000 hadda gacanta laga saaray $10,000 waxay ku baxeen kharashkii muxuu ahaayeen dhulka iyo loogu tala galay sida daraadeed waxaan u baahanahay lacag gaadhisa $40,000 oo cash ah qof kasto muxsina way u furan tahay inuu ka qayb qaato anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa waxaan insha Allah ballan qaadaynaa meeshaas inaanay qabyoobin oo anagu aanu garab taagnaano mar walba. shirkadda Ifcom Construction Company ayaa ka mid ah xarumaha dhismaha ugu casrisan ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Somaliland isla markaasina leh qiimaha ugu macquulsan ee dhinaca dhismaha. Cabdiraxmaan Ordogan Telefishinka Nabad Hargeisa.